dib u la soo noqoshadii madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland shacabku waxay isku abaabuleen inay qabsadaan shirar dib u heshiisiineed oo gun iyo baara shirarkaasi ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Burco, Buurama iyo Hargeysa waana saldhig u ahaa shirarkaasi in laga guuro axdi qarameedka oo la samaysto distoor qaran oo dalka lagu hogaamiyo horaantii 2000 ayaa la magacaabay komishankii doorashooyinka qaranka ee ugu horeeyey kuwaasi oo qabtay 2001 aftidii distoorka Soomaaliland halkaasi ay ka curteen dalka nidaamka xisbiyada badan oo dalka u horseeday in la galo doorasho qof iyo cod ah halkaan markaa la isugu yimi Burco waxaa lagu heshiiyey in la iscafiyo waxaan aan isu raacin dowladnimadeennii lixdankii aan ku qaadanay boqortooyada ingiriiskana dib loo soo celiyo oo aan ku dib ugu noqonno halkaan taagan dib ugu noqonno halkaasaa maanta lagu heshiiyey laguna dhawaaqay in Soomaaliland dib loo soo celiyo waxaa la isugu tegay Buurame halkaa Buurame waxaa lagu onkamay axdi qarameed lagu dhaqmaayo muddo 2 sanadood kii Buurame laga yimaado kii saddexaad waxaa la isugu yimi Hargeysa 97 dabadna distoor baa la onkay halkaa markay marayso waxaa loo diyaar garoobay in waddanka afti laga qaado distoorka haa ama maya ayaa loo codeynay haa ama maya distoorka inaan saa ku qaadano haa ama maya ayaa loo codeynay alxamdulillaah boqolkiiba 97% ayaa u codeeyay in lagu dhaqmi karo jamhuuriyadda Soomaaliland qabsatay doorashooyin isxigxigay kuwaasi oo kale ahaa 2002 doorashadii golayaasha deegaanka ee dalka 2003 doorashadii madaxtooyada 2005 doorashadii golaha wakiilada 2010 doorashadii madaxtooyada oo mar labaad la qabtay 2012 doorashadii golayaasha deegaanka iyaduna markii labaad la qabtay 2017 waxaa la qabtay doorashadii madaxtooyada oo markii saddexaad iyadana la qabtay sida xalka doorashooyinka ee 2020 uu sheegayo waxaa mar walba qasab ah in doorasho walba 6 bilood ka hor la qabto diiwaangelin diiwaangelintan 2020-ka aynu qabanay waxaa ka horreysay 2016-ka ugu dambeysay in diiwaangelin la qabto waddanka wad garan kartaan oo halkaa waxaa 4 sano u dhexaysay 4 sano waxaa soo baxaysa inta qof qaan gaadhay iyo dadkii hore aan u qaadan diiwaangelinta aan u gelin marka halkaa waxaa ka soo baxay culays fara badan oo runtii u dhigantay inay noqoto diiwaangelintii 16% in haddaan dib loo diiwaangeliyo dadkii aan shaqaalaha marka la qaadanayay waxaa lagu qaatay kartidooda waxaa lagu qaatay aqoontooda waxaa lagu qaatay shakhsiyadooda dhammaan shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka hadday tahay commissioner iyo hadday tahay shaqaalaha xarunta iyo hadday tahay shaqaale gobol iyo hadday tahay shaqaale goobeed intaba waa la dhaarinayaa waxa igu wallaahi ah oo igu billaahi ah oo igu billaahi ah inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah daacadnimo leh inaan dhex u ahaan doono xisbiyada ururada musharixiinta sharciga iyo cadaaladna aan ku shaqayn doono aan shaqaalaha jaamacadaha markii la qaadanayay
iyaga laftigooda waxa lagu qaatay markii hore xul lagu soo xulay aqoontooda oo jaamacadda orkorkoodi haysay ay noogu soo xushay inta kumaanu deenin anaga laftigooda tababar baan siinaynaa aqoontadaanu si eegaynay sida arkaysaan maanta halkan baad ka arkaysaan dhammaan gobolada oo dhan jaamacadaha ku yaala tababarku saas ku lagu bilaabay ardayda 3 ku dhowdhow ayuu ka bilaabay tababarku 6 jaamacadood ay ka mid tahay jaamacadda Hargeysa marka waxaad maanta la qabtaan dhammaan ardayda Soomaaliland ayaad la qabtaan hawshan waa hawl qaran waa hawl aynu u baahannahay inaan waajibaadkeeda si wanaagsan uga soo baxno marka waxaan doonaynaa buuggan waxaan doonaynaa horta inaad si wanaagsan u cabtid si wanaagsan u fahantid fahanka horreeya horta muddo 19 tababarka la socon doona haddii la haydmo waxaan rajaynaynaa haddii la haydmo wixii halkan laynu ku tababaro idinkuna inaad gudbin doontaan shaqaalihii gobollada iyo degmooyinka iyo shaqaalihii ka shaqaynta horay goobaha diiwaangelinta halka kan waxaynu joogi doonaa muddo 3 cisho ah kaasoo laydinku tababari doono qaabkii iyo habkii iyo hanaankii aad idinkuna hadhow toore shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya aad u sii tababari doontaan marka biidni raxmaan ilaahay waxaan ka barayaa inaad halka kan duruusta lagu dhigayo iyo casharrada iyo macluumaadka halka kan aad ka qaadataan iduna aad sii gudbin doontaan wax badan baa laydin baray tababarka laydinku sheegay waxay la tahay waa ka faa'iidaysateen laakiin waxaa muhiima wixii buugga lagaa baray oo quri shaqayn maysa markaad goobta common sense baa la doonayaa in lagu shaqeeyo dadnimadaada la doonayaa in lagu shaqeeyo inaad darajadaada hoos u rogtaa la doonaya haddii lagu geeyo tuulo laba cariish ku taallo oo 10 qof oo reer miyi ah iyo laba islaamood oo makhaayada ku haystaa joogaan jaamacii jaamacadda Hargeysa ka yimi u dhaqmi maysiisa waanay ku shaqaynayn ba haddaad u dhaqanto waxaa loo baahan yahay oo bilaadanku sax ku yahay mar walba qofka aad la soogto la joogto inaad stageka uu joogo tagto sida uu u fikirayo aad ku tala gashay inaad u fikir aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa waa maalintii ka horreysay inagu tala galnay diiwaangelinta inay ka qabsoonto waxa halkan iyaguna inagu la sidan axsaabtii qaranka ee heer qaran ka yimi si iyaguna ay ugu kuur galaan howlaha aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa November 2020 komishanka doorashooyinku waxay dib u bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaha maanta ay tahay bisha 29 November 2020 waxaynu joognaa magaalada Boorama oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo 3 degmo oo kamid ah gobolka Baroojeex ay ka bilaabatay wareegii koowaad ee diiwaangelinta oo socon doona muddo 4 maalmood ah waxa loogu talagalay 4 maalmood in la diiwaan geliyo qofkii markii hore aan qaan gaarin qofkii intii ku celceliyay kaarkiisii hore ka gubtay iyo qof haba ahaada qaan gaarin laakiin aanay u suura gelin markii hore inuu diiwaan geliyo ama dalka ka maqnaa ama ha joogi 3 qof baa loogu talagalay in 4 maalmood diiwaan geliyaan kan uga sheegayna ama digniin aan leenahay uga digeyna dadkii intay diiwaan gelinta galeen aan kaararkoodii qaadanin iyo dadkii diiwaangelintii hore galay inaanay isku dayin inay mar labaad isdiiwaangeliyaan sababtu waxa weeye uu ka gubanayaa diiwaangelintanuna waxa weeyaan diiwaangelintii aynu qaadanaynay siduu qofku u codayn lahaa inuu kaarkiisa isdiiwaangeliyo si uu kaar uu ku codeeyo oo ku qaato waxa weeye dadka inoo soo dooran lahaa biidnillaahi kariim ayaa isdiiwaangelinaya si loo helo doorasho xalaal ah oo lagu shuban oo lagu noqnoqon
habka la sameeyo waa hab casri ah afriqa inaga ugu horeeyay taas waxa ku tusay in ka horeyno wadamo badan oo afriqa ah oo maalin aan muddo dheer sugeynay oo aynu ka dhur sugeynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno oo in maanta aynu bilownay Soomaaliland ka bilaabantay dubu furista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah fursad qaali ah oo waqti kooban jiraysa afar maalmoodba soconaysa dad gaarana waa loogu talagalay afartan cishuur diiwaangelinta codbixiyaha oo ayaa markii ugu horeysay laga qabtay deegaano aan hore looga qaban Soomaaliland waxay suura gashay in goobo badan oo cusub oo dhinaca xuduudda Soomaaliya ay noolaanahay u dhow in laga soo qabto sanadkan 2022-kii in la gaaro meelo badan oo cusub oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ka mid ahaa. Waxaanu soo kormeernay goobta ku taalla Tukaraq. Runtii sidaa iminka idin muuqata waa goob culays badan saaran yahay, dad badan iska diiwaan gelinayaan. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa deegaanka sida fiican ay isku diiwaan gelinayaan, sida fiican ay nabadgelyadooda u ilaashanayaan. Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo mara dalkiisa muwaadin kale waxa ay damiinataa xaqiisa dastuuriga xaqiisa dastuuriga aan gaarigan agabkiiba laga soo rogaya sidaad arkaysaan waxa iminka laga soo rogay qalabkii diiwaangelinta ee uu siday waxaana la geliyay gudaha bakhaarka waxa laga jeegaraynayaa agabkii iyadoo la eegayo kombiyuutarka ku jira kitka iyo dhammaan qalabkii kale ee kudku ka koobnaa inuu dhameystiran yahay sida hard diskigi iris kamaradii sawirka lagu qaadayay xadhkihii iyo dhammaan agabkii oo dhan xaggana waxa laga jeegaraynayaa agabkii kale materiaalkii lagu soo shaqeeyay iyadoo la hubin doono in certificate-yadu ku jiraan ay u dhameystirantay laguna qori doono goobta magaceedii kala soo jeegareeyo dhammaantood waxa la isugu keenayaa halkan oo la dhigayo waxa ku jira xogtii diiwaangelinta halkaas ayaana imika lagu taxayaa iyaga oo xagga horena ay goob walba magaceedii iyo nambarkeedii kaga qoran yahay xagganna waxaa la dhigay stationery-gii kala duwanaa ee goobaha ka yimi oo ay ku jiraan shahaadooyinkii iyo agabkii kale ee goobahaasi ka yimi ee kala ahaa foomamkii iyo box file-adii lagu soo guray shahaadooyinka dadkii isdiiwaangeliyay. Halkan waa gaadiidkii oo sii baxaya markii laga soo rogay agabkii kala duwanaa tiim baa halkan taagan commission-ka ka socda oo sito tooshash gaari walbana waxay eegayaan in askartii saaran tahay oo iyo shaqaalihii udub u celiyay iyo in wax agabi lagu ilaaway oo laga eegayo marka waxa la jeegaranayaa gaari walba xagga dambe in kidkii agabkii kale commission-ka dhammaan laga wada rogay waa la korayaa toosh baa lagu ifinayaa waxaana la hubinayaa inaan wax agab commission-ku leeyahay aan gaadhina lagu ilaawin. Komishanka doorashooyinku markay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta codbixiyaha waxay xarunta komishanka dhexdiisa lagu daabacaa kaararka codbixinta oo markii hore lagu soo daabici jiray wadamada dibadda waxa hore lagu soo sheekeyay si ay diiwaangelintu u dhacday iyo qaababka ay u sameeyay diiwaangelinta marka qofka markii diiwaangelintii la diiwaangeliyo ay u dhamaato inuu qofku qaato waraaqdii yareedeed ku sii meegaag ahayd ee diiwaangelinta waxa xarunta dhexda isku keenay dhammaan xogtii isdiiwaangeliyaashii oo dhammaystiran oo ka kooban indhaha qofka iyo informationkii kale laga qaaday sawirka qofka
markii la kala dhashaandhiyay ee duplication-kii iyo dadkii laga saaray labada jeer waxba badan isduwaan galiyay waxa loo soo gudbiyay oo serverka oo xagga sare yaala loo soo gudbiyay halkaas si lagu daabaco liistada hordhac ah ee kaararka berigii hore waxa dhici jirtay 2010 iyo 2008 duwaangelintii la sameeyay aan inaynaan awood u lahayn ama doorashadii madaxtooyada ee 2010 inaynaan awood u lahayn inaan ku daabacno waddanka gudihiisa laakiin wixii inta ka dambeeyey commission-kan hadda iyo commission-kii ka horreeyay wax lagu guuleystay 2016 iyo 2021 ba in lagu daabaco dalka gudihiisa oo dadka daabacaya ee ka shaqeynaya ee xogta ururinaya ee xogta kala shaandheynaya ee gacanta ku haya dhammaantood bay yihiin dad muwaadiniin reer Soomaaliyeed ayaa hablaha iyo nimada ka shaqeynaya ahayn dhammaantood dad wada local oo reer Soomaaliyeed oo farsamadii fahmay oo imika saacad u arkay saan uga shaqeeyay una daabacay dhammaan qaaradkii socday muddadaas muddo yarna ku daabacay halkii berigi oo la South Africa iyo Mareykan iyo laga soo daabacay jiray laakiin imika aynu wixiinii gacanta ku haysano xaq aday tahay haday tahay qaar daabacaad awoodnaan u yeelanay farsamadii iyo aqoontii lagu maamulayay doorashooyinka aynu gaarnay heerkii standardka ahaa ee dunyadu lagu talagalay inuu commission kastaaba gaaro anuu gaaray commission qaala commissionka iyo muxuu ahaa maamulkiisba Komishanka doorashooyinka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay tirada muwaadiniinta isdiiwaan geliyay. Totalka kaarka aynu qaybeyna marka waddanka oo dhan sanadkan ama markan waxa weeyaan 593,794 kaad aynu qaybeyna marka. 2022 gudiga doorashooyinka qaranku waxay bilaabeen inay qaybiyaan kaadhadhka cod bixinta oo la siiyay muwaadiniinta isdiiwaan geliyay 2016 ee aan kaadhka hore u qaadanin iyo kuwa cusub ee isdiiwaan geliyay 2020. Waxaa furmi doona haddii Alla ka dhigo goob kasta oo diiwaangelin laga sameeyey ama diiwaangelin ka dhacday ayaa la furi doonaa. Kaararkii dadkii iska diiwaangeliyay dhammaantood baa diyaar ku noqon doona. Sidaa darteed waxaanu bulshada reer Soomaaliland dhammaan ka codsanayna in la qaato kaararka. Waxaa qaadan doona kaararka dadkii 2021 isdiiwaangeliyay ee uu ansaxay diiwaangelintooda. Haddii aanu qofku ku celcelin oo aanu ka guban wuu qaadanaya. Waxay isaguna qaadan doona kaadhadhka dadkii aan haleelin 2016-17 dadkii isdiiwaan geliyeen kaadhadhkoodii qaadan iyaguna way qaadan doonaan labada qoloba way doonan doonaan waxay u doonan doonaan goobihii markii hore ay isu diiwaan geliyeen waxa maanta Ilaahay mahadiisa ah in ay noo suurtagashay ay u kala dirno shaqaalihii iyo ciidankii iyo baabuurtii qaadayay kaararkii codbixinta oo la gaarsiin doono goobihii dadku iska diiwaangeliyeen diiwaangelintii ugu dambeysay ee 2020-2021 iyo kaararkii kasoo noqday diiwaangelintii 2016 kaadhkaas oo dhan ayaa la qaybin doonaa. maanta way bisha tahay 12 ka bisha 3aad 2022
waxay noo bilaabnay muddadii kaad qaybinta ee loo qaybinayay dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyay 2020 ilaa 2022 iyo dadkii hore aanu qaadinin kaadarkooda isdiiwaan geliyay 2016 laakiin kaadarkooda ay yaaleen komishanka doorashada qaranka u hayay ayaa loo qaybinayaa maanta kaadarka maasha Allah si fiican bay ilaahay hadda u socotaa in kaad qaadashada waxaan filaynaa inay dadku ka qayb qaataan muddada 3 maalmood ee loo sheegay ee la doonayo in ay bulshadu ay qaataan kaadarkoodii ay ugu codan lahaayeen musharaxiintooda ay doonayaan inay soo saaraan ilaa imika alxamdulillaah maana arag wax habasha si fiican bay u socotaa kelmadaydu waxa weeyeen in baaq u dirno mar labaad iyo mar saddexaad maadaama fursadani mar kaliye na soo marayso inay musharaxiinta iyo taageerayaashoodu ay qaataan kaadarka si ay ugu codeeyaan qofka ay doonayaan inay soo saaraan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada magana kormeerkii guud baan ku jirnaa gobol bay marayaan meesha arkaan xataa inay dadku ku badan yihiin ee shaqaalihii komishanka ay u soo wakiisheen qaybinay ku yaraadaan gawaariday dadkii ku sitaan professionalka ahaa ee tronika soo siiyeen iminka goobtan aan joognay laalays gacantooda ula tagay labada komishanaare qarankuba dadkii ay sideen aan u keenayna way u dejiyeen waxay dardar bay geliyeen daqiiqada intaanu joognay 3 kaar baa sidaa loo qiimeeyey markii horena yara isloob ahayd meel walba saa siisu taagan heegan ugu yihiin aad iyo aad dadka muwaadiniinta reer Soomaaliya waxaan ugu bishaaraynayaa shaqadu sidii la doonayay komishanka qaranku ilaa imika u wadaan komishanku waa diyaar weelan hawlaha qaranku xil qaaday haddaan bulshadu dhankeeda areer gelin gacanku siinin guddiga doorashooyinka qaranka ayaa markii ugu horeysay bilaabay inay kaadarka ka beddelaan muwaadiniinta kaadarka codbixintu ka lumeen iyo kuwa ka guuray deegaan doorashadii ay ka codayn lahaayeen loona sameeyo kaad beddel waxay inta raacaysay update oo ah kaad beddel iyo kaad beddel oo qofkii markii hore degmo ka diiwaan gashanaa ama gobol ka diiwaan gashanaa oo doonayay inuu gobolka ama degmada ka soo bedesho oo gobolka lagu soo bedesho in loo soo bedelo qofkii kaarkii ama wax ka xumaadeen ama uu ka lumayna in kaar cusub la siiyo oo kaarkii hore laga bedelo oo wuxuu ku codeeyo la siiyo 15 bisha tan oo ay bilaabmi doonto goob bedelkii iyo kaar bedelkii taasoo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay jamhuuriyadda Soomaaliland adeegan la qabanayo ee komishanka doorashooyinka qabanaya iminka waa adeeg ah in kaarkii qofkii hore uu ka lumay loo bedelo waxa kale oo iyana shaqada ku jirta in qofkii ka guuray meel ee meel kale u guuray isagana loo bedeli doono goobta oo lagu qoray doono goob cusub dadka isdiiwaan geliyay aan diiwaangelintii u dambeysay 2020 iyaga kuma jiraan adeega kan oo iyaga shaqadoodii hal mar ayaa loo wada qabtay goobaha ay iska diiwaan geliyeen ayana ka codan doonaan insha Allah 23 May 2020 guddiga doorashooyinka qaranka waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen tirada codbixiyeyaasha qaatay kaadhka codbixinta ee diyaarka u ah inay codkooga dhiibtaan maalinta doorashada dhahan tirada guud ama odarta guud ee codbixiyeyaasha guud ahaan degmooyinka gobolada Soomaaliland waxay noqonaysaa 1,560,874 codbixiye ayaa hadii la haydhaahdo ka dhiiban doona codadkooga goobaha kala duwan doorashada soo socota ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka 23 May sanadkan hadii la haydhaahdo diga doorashooyinka qaranka ayaa sameeyay wacyigelin kala duwan oo qoraal, cod iyo suugaan kuwaas oo dadka lagu barayo sidii codkooga u dhiiban lahaayeen kaarka codbixinta qofkii qaatay ayaa codeynaya koow qofka waxa ugu qoran goobta uu ku codeynayo wuxuu eegayaa qofku kaarka xaggiisa dambe waxa ugu qoran
goobtii uu ka codayn lahaa marka qofka halkaas uu ka akhriyaa wuxuu fahmayaa markaaba goobta uu tagayo ee ka codaynayo marka waxa xaq u leh qofka haysta kow kaarka cod bixinta ee qaatay muddadii loogu talagalay qofka labaad ee isaguna ay tahay inuu codeeyo waa qofka haysta warqada yar ee light blue ah oo la bixiyey xilligii kaar beddelka waxaa jira dad badan oo uu ka lumay kaarkii oo komishanka doorashooyinka qaranka u yimid codsaday maadaama uu ka lumay kaarkii in la siiyo waxay ku codayaan dadka waxaa loo suurageliyey inay qaataan shahaadada shahaadadaasi waxay la qiimo tahay kaarka cod bixinta waa shahaada orijinaala waa light blue kaasu qofka ku codaynaya qofkii markaa loo bedelay kaarka iyo qofkii loo bedelay degmada amase gobolkii markii hore iska diiwaan geliyey waxaa la siiyey shahaada yar blueg ah taasaanu ku codaynaya codaynta la mid tahay wadaagi doontaa inay ku yaalla waxa ka mid ah qofka halkuu ka codaynaya ee uu tegaya marka waxaad u sheegaysaan dadka qof walaaba goobtii uu iska diiwaangeliyey ayuu u tegaya halkaasu maanu ku codaynaya marka dadka codaynaya sidoo kale waxaa ka mid dadkii qaatay kaarka 2016 qaar baa qaatay qaarna waxaa qaatay 2012 marka kuwii 2016 qaatay iyaga laftirkoodu xilliga halkii ay iska diiwaangeliyeen goobta iska diiwaangeliyeen ayay iyaguna muxuu hayay laftirkooda ay ka codaynayaan ka information halkan idinku qoran yahay qaar stikerada ku qoran yihiin sidoo kalena gawaadhi walba waxaa saaran muxuu hayay cod baa saaran la duubay oo isaguna informationka sheegaya iyo hees baa saaran marka mar walba marna idinka dadka u degayo la wadaaga informationada mararka qaarna gawaadhinta meelaha qaar istaajisaan waa in dadka codka dhegeystaan aad ku soo celcelisaan wixii information halkan aad ka helaysaan fa insha allah wabilahi tawfiq wacyigelinadaasi la sameeyey waxa iyaguna qayb ka ahaa dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee soonsafa oo iyadu dhankooda ku wacyigelinaya bulshada inay u soo baxaan goobaha cod bixinta iyagoo raacayana tilmaamaha la siiyey waxaanu abaabulnay 2 bilood ka hor inaanu la shaqayno ururada bulshada oo ay ka mid yihiin madax dhaqameedku iyo wadaadadu gobol kastaba waxaanu abaabulnay guddiyo ay ka mid yihiin civil society-ga ururada bulshada ugu waaweyn oonu ku lamaanaynay annagoo weliba kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos yimaadaan culimada diinka iyo madax dhaqameedkuba gobol kastaba waxaan isku daynay inaanu guddi u sameyno ay ka mid yihiin oo lagu mudaysan yahay sababta taa keenaysay waxa ahayd iyo ujeedadaanu ka lahaynba waxay ahayd si ay inugu dhacdo doorasho nabadi ka hor 2 bilood tobabarro badan baanu siinay waxaanu siinoo kale habka khilaafaadka loo yarayn karo gobol kastaba guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dibadda ka keenay waraaqaha codbixinta oo ay soo daabaceen shirkado qandaraas u qaatay kana soo dejiyey garoonka caalamiga ee cigaal ee magaalada hargeysa iyadoo goobjoogna ka ahaayeen madashaasi lagu la wareegayo waraaqaha codbixinta xisbiyada siyaasadda ee somaliland qandaraasyada waxa weeye waxaanu ku bixinaynay qandaraasyadu waxa weeye maadaama aynu qabanaynay doorashooyin diiwaangelin kaar qaybin update iyo xilligii doorashada intaba waxaanu bixinaynay tandaro kuwo gudaha ah iyo kuwo dibadaba qandaraasyada waxaa loogu tartamayey 3 furan hadday yihiin kuwa gudaha hadday tahay gaadiidka hadday tahay stationeriyada hadday tahay qolyaha wax daabaca intaba 3 furan ayaa loogu tartamay maanta waxaan soo gaaray qalabka arkaysaan oo ah waraaqihii codbixinta iyo kuwii risalka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayey 22 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo 10 tana ilaa 50 tanna
way noo soo socotaa maanta iyo berito codeynayay waraaqii lagu codeynayay agabkii doorashada intii ugu horeysay baa maanta timi ilaahay mahadii kadib waxa mahad iska leh oo aanaad uga mahadnaqaynaa komishanka aad uga shaqeeyey sidoo kale komishanka iyo task forceka xisbiyadu saddex isha kamay seexan arrintan maca habeenkiiba hurdo beeleen shalay oo kale ummadda islaamka inay ciiddo ay ahayd komishankumuu ciidin baalaha awgood waxaan leenahay komishanka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen mas-uuliyaddoodii koowaad iminkana waxaa u dhiban mas-uuliyaddoodii labaad oo ah dokumentiga halkan yaalla inay qaadaan oo kaydiyaan oo ay ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa yeeshaan goobjoo ka noqonno dokumentskii lagu codeynayay xasaasiga ahaa oo maanta qaybtoodii koowaad timi run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka in ay arrintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaanu mukhraati ka noqonno oo aan la soconno qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo si ay kalsooni maxaanku dhahdaa ay u abuurto aad iyo aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin. markii la soo dejiyey waraaqaha codbixinta waxaa loo taabulay goob komishanka doorashooyinka qaranku u hasteeyeen in lagu xafido ilaa laga gaarayo maalinta loo qoondeeyey in loo kala diro goobaha doorashada. Eraboodka marka ka soo degto waa la tiriyaa waana la hubiyaa iyadoo xisbiyaduna goobjoogu yihiin tiradii iyo tayadiiba inay dhan tahay baa leegaa sidoo kale waxaa lagu soo raraa baabuurtii loogu talagalay oo iyagana si gaara loo baadhay kadibna waxaa soo kaxeeya ciidan ciidankaasi waxay keenaan xarunta komishanka doorashooyinka xarunta komishanka doorashooyinka mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka u qaabilsan qaybtaasi aanu haddana lagagala wareegaa kadibna waxa la dhigaa bakhaarkana arkaysaan bakhaarkan markaa la dhigo bakhaarka sidiisaba marka la furayo iyo marka la xidhayaba waa in la hubiyo in ligaxaasi uu ku xidhan yahay ligaxani waa waxaweyaan number buu leeyahay istaba taxan buug looga baa lagu qoraa buuggaasi wuxuu sheegayaa maalin kasta nambarka la isticmaalayo kadibna waa la saxaxaa qofka xidhay ee mas-uulka warhaus bakhaarka ayaa saxaxa kadibna saasaa lagu xidhaa marka dambe la furayana waxa la eegaa inuu nambarkii nambarkii lagu xidhan yahay kadibna waa la saxaxaa markaana in nambarkii lagu xidhay dib looga furay saasaa markaa shaqaaluhuna ay ku galaan iyagoo la baadhayo waana arki doontaan iyagoo la baadhayo shaqaalihii iyo qaabka ay u dhici doonto qof kastana markuu gelayona waa la baadhaa mar ka soo baxayana waa la baadhaa ma jirto wax qalaba waxay doontaba ahaatee oo loogu ogol yahay in bakhaarka lala galo marka laga reebo waxyaabaha u daruuriga ah in lagu shaqeeyo ee baahi loogu qabo in loogu shaqeeyo sidoo kalena bakhaarka dhammaantii waxaa ku xidhan security cameras ayaa ku xidhan sidoo kalena waxaa ku xidhan leedharka sensarada leh ayaa dabadoo dhan ku xidhan oo qofku markuu soo dhowaado shidmaya marka securityga bakhaarku sidaasaa loo ilaaliyaa habeen iyo maalinna waxaa jooga ciidan gaara oo tababaran oo gaar ka haya iminkana waxaanu samaynaynaa waxaanu furaynaa bakhaarkii sidaa arki doontaan marka hore waxaa la jarayaa lingaxa oo ah ku xidhan bakhaarka labada dhinacba waa lagu xidhaa koosiyo ka sareba si ay isu eegaan kadibna waxaan furayaa bakhaarka qafilkan ka furayaa marka la xisaabiyo warqad kasta tirada goob kasta inta warqada tagaysa waxaa lagu daraa
tirada shaqaalaha goobta ka shaqeynaya oo 12 ilaa 12 marbana waa 12 marbana waa 12 intaas ay u dhaxayaan een waxa kale lagu daraa 420 ku darnaa ugu tala galo hadii warqadaha qaar xumaadaan marka warqad kasto oo tagaysa goobta wax la qoraa saarkaysa serialkeeda halkay ka bilaabantay halka ku dhamaato een sida daraadeedna waxa warehouse ku haya record hadii loo baahdo warqad kamid la waayo in loo ogaado goobta ay ka tagtay goobta markii hore tagtay iyo goobta laga baxayba marka goobna lama ogolay warqad ku dheeraato iyo warqad inay ka dhinaato saasoo kale waxa loo kala horeysiyaa sida degmooyin kala fog inba loo baakij gareey marka la cabeynayo soo kalena saasay u baxaan marka horena waxa uu yaalin saarka doontaan khaanadaha degmada iyo warqad uu yaalin degmada degmooyinkaas umbayna kala soo baxaan marka nidaamkaas aanu u marnaa qaabka cabeynta ilaa intay goobta tagayso qaalaha ka qayb qaadanaya doorashada ayaa loo kala diray deegaanada iyo goobaha codbixinta ee dalka oo dhan ka hor inta aan doorashadu dhicin si ay diyaar ugu sii ahaadaan maalinta doorashada goobahooda maanta waxaynu joognaa maalin la odhan karo waa maalin wax badan noo soo qabsoomeen muddada kooban muddadii koobnayd ee aynu u qorsheynay ama aynu ku qorsheynay inay noo qabsoomaan diiwaangelinaya doorashada oo 9 bilood ahayd alxamdulillah maanta wax walba si guuleyna u soo dhammaadeen waxay noo haray oo keliya intii ugu muhiimsanayd ee intaas oo dhan u soo soconay oo ah doorashada maalinta berri dhacaysa oo haddii la yidhaahdo aan rajeyno in sidii inta horena u soo qabsoontay iyo si ka wanaagsan inagu dhammaato goobuhu marka ay dhammaan baabuurta iyo agabka iyo goobaha caawa kuda xaroodaan berri subaxda haddii la yidhaahdo halkaasi ka bilaabi doontaa doorashadu waxaan rajeynaynaa in si nabadgelya ilaahay noogu dhammeeyo walxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay ba waa maalin weyn qaranka soomaalilandna guulu ah daba waxaan ugu baaqayaa shacab wanaag soomaalilaand maalinta berriya ee codayntu dhacayso kow inay nabadgelyada ilaaliyaan inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hawshaa ka shaqeynaya ka shaqeeyaan maanta ay bishu tahay 30-kii bishii may oo inu insha allahu kariimu dareeri doono berri toole oo taariikhdu tahay 18-ka May aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa komishanka dadaalay dhexda u xidhay siday maantan maalintan maanta ah aynu halkan ku kala diraynaa howlwadeenadeena ina soo gaadhsiiyey waxaan kaloon mahadnaqaynaa qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ee iyaguna suurto geliyey wax walba dhinacooda kaga xidhmo inaan maalintan maanta ah aynu soo gaadhno waxaan aada iyo aad halkan uga hambalyaynayaa guddida doorashooyinka qaranka oo xisaabta qaranku ay cidhiidhi ku geliyeen waqtigii ay qaban lahaayeen waxaan ugu mahadnaqayaa aqbalaadda ay ka aqbaleen muddadii lagu qaban lahaa doorashada ay isku raaceen 3 xisbi qaran oo ay xukuumadduna ka mid ahayd in muddadii ay fuliyeen oo ilaahay la qabtay oo aanay dib uga dhicin maantoo bishu 3 ahad ay tahay 3 in halkan loo taagan yahay berriyo isniina oo 23-kiina loo darori doono shacabiga reer soomaaliland codayntooda u dareeri doonaan komishanka qaranka mar 3-aad waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin ilaahay baa la qabtay walaacii naga hayay baa naga baxay shacabiga kii ka hayay baa ka baxay mar walba meel walba waxaa loogu odhan jiray masuuragalba halkaa waxaa ku jabay cadowga reer soomaaliland meel kastaba ha joogaane oo aan ogolay in soomaaliland goonisitaageedu uu socdo oon ogolayn in doorashooyinkii hore uga soo dhacayo kuwanba arki la oo ka indhala waxay cibro u tahay kuwa dowladaha sheegtay united nationska laga aqoonsan yahay ee afrikaanka inugu xeeran oo dhan haddii geeska afrika taya afrika bari taya ta galbeed iyo ta koonfureed mid walba ay tahay ta waqooyiba ayay cibro u tahay doorashada sidaynu hannaanka dimuqraadiyadda aynu horena ugu soo qabsanay maantana aynu ugu qabsanayn muwaadan codee ciddaa doonaysana u codee nabadgelyana ku codee.
iyo soddon kiimay laba kun iyo koob iyo labaatan waxaa Soomaaliland si rasmi ah uga bilaabatay doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdirashiid Maxamuud Cali Khiraac ku dhawaaqay in guud ahaanba dalka oo dhan ay ka bilaabatay hal mar doorashadu. Madaxda xisbiyada qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyay hannaanka doorashada uga bilaabatay dalka oo dhan. Codbixintii inoo bilaabatay dhammaan dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen, Ilaahay mahadi weeye. Waxaanu leenahay bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira codaynaya, nabad ku codeeya, haddii Alla ka dhigo nabad ku codeeya, dalkuna waa nabad, doorashadina way noo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dalka oo dhan sida guddoomiyuhu noo sheegay inay doorashada ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahadi intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa nabad ku codeeya. Waa laba doorasho muhiima, aad bay adduunyadu noo soo eegaysaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo dowladaha deegaanka si xor ah aan ugu codeeyey labadii musharax ee aan ka doortay musharaxiinta jamhuuriyadda Soomaaliland. Shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay arrintani guul bay u tahay Soomaaliland. Qof walba codkaaga ku codee, muwaadin codkaaga ku codee, ha la seexan. Maanta waa maalin weyn, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa maalin taariikhi ah oo Soomaaliland ah. Doorashadan waa doorasho Soomaaliland insha allahu tacaala usoo jeedisa magac iyo maamuus, isla markaasna u keenaysa insha allahu tacaala dad aqoon leh oo xilkooda qaban kara oo iimaan leh inuu ilaahay inoo keenay yahay ka badnay subxaana wa tacaala. Waxa lixdii maqrinimo ee maalintaasi soo idlaatay codbixintii doorashada iyo goobaha, waxaana laga bilaabay goob walba oo doorasho tirinta codadka la dhiibtay. Waxaynu ku sugannahay 12-kii habeenimo waxla goobta special ladieska ee jaamacadda Hargeysa. Waxaynu halkan sidaad arkaysaan aan ku qaabilaynaa goobihii ka soo noqday sanaadiiqdii ka soo noqday goobaha ee lagu soo codeeyey oo aanu halkan ku qaabilayno. Alxamdulillah, maanta si nabadgelya ayay doorashadii iyo codbixintii noogu dhammaatay dhammaan waddanka oo dhan guud ahaan. Soomaaliland waa la eegay, waa doorasho nagu cusub ahayd, waa doorasho laba sanduuqyaaleen, waa doorasho wakiilla iyo deegaan aynu doorayneynay, caalamka indhuhu nagu hayay. Innaga lafteenu waxaa iska dhaadhicinay maa laba doorasho ma wada qaban kartaan. Laakiin maanta xaqiiqoobay in dadweynaha reer Soomaaliland ay u bisil yihiin inay laba iyo saddex sanduuqba ku odan karayaan. Doorasha halkan inoogu dhacday muddo aynu soo wadnay waxay ku dhammaatay si silmi ah oo nabadgelyo ah. Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliland waxay noqotay way qaangaadhay. Waxa lixdii maqrinimo ee maalintaasi soo idlaatay codbixintii doorashada iyo goobaha, waxaana laga bilaabay goob walba oo doorasho tirinta codadka la dhiibtay. Doorashadeenu had iyo jeer check and balance waxa la yidhaaho oo bay ku shaqaysaa. Waxay ka bilaabantay goobta dee degmada ku taala goobaha marka lagu soo inanka goobuhu soo tiriyo uu soo dhameeyo hawshiisa degmaday timaadaa, degmadaa dib loogu tiriyaa. Degmadan marka lagu tiriyo ee laysla garto ee la saxo waxaa halkaa ka soo baxa haddii tartanku gola degaan yahay xubnihii golaha deegaanka ee degmadaa u soo baxay waxaa awood u leh inuu ku dhawaaqo guddoomiyaha degmada ee komishanka doorashooyinka. Waxaanu diyaar u nahay halkan inaan ku yeedhino natiijadii golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Waxaa u soo baxay xisbiga Ucid 4 xildhibaan, xisbiga Kulmiye waxa u soo baxay 6 xildhibaan, Wadani waxa u soo baxay 7 xildhibaan. Markuu intaa isagu ka guto wuxuu u gudbinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolkuna wuxuu dib u eegayaa wixii degmada lagaga dhawaaqay inay sax tahay. Markaas wuxuu ku dhawaaqayaa
حبناها قلها وكيل هذا قبل كه كصوب حي وحين نكون لابد دونا حسب جا أهريه وعيد حسب جاس ودرت عضتك قبل كوعدي وحوي أفريج اللي حدا نكون صدح بقول يستعاشن عض وحنا وكوجو ليستي شن مضانه حسب جا كل حاجة كل مية ودرت جود عضتك وحوي بقولكن إيو بقولكن شن بقول يكو تضبيط طبعا عد كواسو أسر تجليه لكو جوليستان سديد مدنه حسب جا وضني السجنة ودرت عضتك أما ودرت جود عضتك وهيستا وحوي سجالي سجاشن كن صدح بقول يسجالي الله باتن عد كواسو جويي marku inta dhameeyo gudoomiyaha gobolku wuxuu soo gudbinayaa commissionka dhexe ama xarunta commissionka dhexe xarunta commissionka dhexana markay eegto waraaqaha iyo nidaamka loo maray iyo in aan xisbiyadii wada saxeexeen cid kastoo darafka ahayd ku qanacsan tahay waxay u gudbinaysaa maxkamadda sare maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ansixisay natiijadii hore dhacayd ee doorashada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 2022ka ee komishanka doorashooyinka qaranku uu soo gudbiyay maxkamadda sare ee dastuuriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland taariikhdu markay ahayd 9kii bishii 6aad 2022ka hoggaanka xisbiyada qaranka ayaa ka warramay hanaanka hufan ee dalka uga qabsoontay doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday doorashada taariikhda ku kasho tii ugu nadiifsaneed ee wax ahayd the most fair matana free ones gaan jirnay laakin fairness oo cadaalad badan baahan oo wax meel alaay meel laga soo qiyaamaya may jirin cidna may filanaynin in xisbiyada mucaaradka in ay doorashadu sidan u dhacayso waxay arkeen inay ahayd doorasho xor oo xalaal ah oo dhammaan xukuumaddu iyo xisbigeedu ay iska taageen aynu tartanno oo aan wax haba yaraatee qadaf ah aanu kaga imanin doorashadii noo qabsoontay 23kii May 2022 oo ahayd doorasho isku sidkan waxay ahayd doorasho uubku ah shacabiga Soomaaliland waxaan runtii mahadnaq ballaaran mudan in la xuso komishanka doorashooyinka qaranka goobjoogayaasha maxalliga ah oo soo kormeeray goobaha ka dhacday doorashadu ayaa sheegay in si cadaalad ah ay uga qabsoontay guud ahaanba dalka oo dhan runtii 850 ka goobood ayaanu geynay muxuu local observer-ku waxa ay ka soo direen doorashadaas inay u dhacday si xor iyo xalaal ah doorashadan waxa iyaguna kor joogteyn ka ahaa oo la socday sida ay u socoto goob joogayaal caalami ah kuwaasi oo ka kala yimid wadamo kala duwan What the Brenthurst Foundation's mission saw during its period and scope of observation the 31st of May 2021 Somaliland election process was free, fair and credible. daba doorashadaasi maxay kaga duwanay doorashooyinkii hore ee komishanadii doorashooyinkii hore ay soo qaban jireen doorashadanu waxay lahayd waxyaabo badan oo cusub oo dalka ku cusub doorashooyinka ku cusub dimuqraadiyadda reer Soomaaliland ku cusub arrimaha waxa kamid ahaa marka koobaad inay ahayd doorasho laba doorasho isa saaran
oo runtii aan hore dalka uga dhicin miisaankooda iyo culayskooda leh. Waxa kale ay lahayd waxa weeyaan taariikhda doorashadii u horeysay ee Soomaaliland ka dhacda ee waqtigeeda ka soo hormarta. Had iyo jeer doorashooyin dib u dhacay, doorashooyin waqtigoodii ka dambeeya ayaa inoo dhici jiray. Doorashadan waxay lahayd inay ahayd tii ugu horeysay ee waqtigeedii ka soo hormartay muddo lix bilood ah la qabtay waqtigii golaha wakiilada oo aan dhammaanin. Marka arintaana way lahayd. Doorasho kasta oo Soomaaliland ka qabsoonta wadamada reer galbeedka ayaa Soomaaliland ka taageeri jiray, laakiin doorashadii u dambeysay ee qabsoontay 2023 May xukuumadda Soomaaliland ayaa bixisay dhaqaalihii ugu badnaa ee doorashadaasi ku baxaa. Waxaan ka warhaynaa doorashooyinku waxaynu ka wada shaqayn jirnay oo iyaguna qaybtooda ka qaadan jiray bulshada caalamka, gaar ahaan dalalkan midowga Yurub ayaa qayb kala qaadan jiray Soomaaliland. Dhaqaalaheeda waxaa loo qaybin jiray in dalalka midowga Yurubna ay qaataan 75%, dowladda Soomaalilandna ay qaadato 25%. Doorkan marka in yar laga reebo waxaa ku dhacday miisaaniyaddii iyo kharashkii labada gole miisaan la dooranayay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland bay ayay ku dhacday. Hormuud waxaa ka ahaa madaxweynaha qaranka 80% in ka badan ayay dowladda Soomaaliland kharashkii ka bixisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyay Komishanka Doorashooyinka hannaankii wanaagsanaa ay u qabteen doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka qabsoontay Soomaaliland. Guddiga Doorashooyinka waxaan idinku yeernay maanta inaanu idinka mahadnaqno anoo ku hadlaya afka qaranka dhammaan ummadda reer Soomaaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushee. Waxaan idinka mahadnaqaynaa oo qarankiina idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leeka aad u dhowr adeegteen, iyo in dadkii baratamayay ee 900 ku dhowaa dhammaantood kii soo baxay iyo kii aanay tirin Twitter ku soo baxay gaarima ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen iyo sida aad u shaqayseen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Idinkana qarankiinu waa abaal iyo mudnaan u idin ogi meel joogtaanba. Waxaana muujisay xilkasnimo, aaminaad iyo hawlkarnimo.